طبعاً قيمتنا قيمة استحاضر وركي وحالا دينا عندنا سيدة عالم كورونا انقضبوا وربحنا واوين وليه لما تنكي بشي كوبيت فنات تلتلك وركي وربحنا دينا عندنا سيدة حنون كفل 19 والله شاقي إن إلا يهدر تو ومقضى مد الهلاي دودي سينك ستوسي ترسانية داد كانوا وطرب ترب سوري دي يا سيوا حالا شاقي إن بهذا لنا شدال صوصاريستا الدنيا دو أي آدقو فرح دي شدال كايا كروسي صعداء يضا قيمة ها سريد اللي كلاسي سنة يو ومر مكات من سعر كيس كوش ريريو تاسو كدقنا يالي رجادة لنا عصو المقشادة سوق يضا وين كدي مركي لشيغة إن حنو كفافا هدران تلال كيسة لو سو ودعي دونا دونا تطباد يقدوه دا يالا أمسان يهي إن وصابح دونا تلال كايضو ملايين إي ملايين روح دونا دا الله كلا ديري دونا دولا دا ها سفاف كفر او جرى وحاكب دا مرايكن كا ولا شيغة إن داد كيسو إن قد دانا داد كا اوغوه رأي دونا دا سي صف أهلا درو سوك لو حاي دولا دا دالك مرايكن كو ديارينا سا يالي القلب كي اوغو فرها بدنا إلا كالكارسي لها دولد دلكاسي تركيا يا شكت إني كرسي وريسي إملايين أيقونا أي دلبدين كوساب سان تلال كاسي هل كان دلسة توركو على دينا عدنا سيدي دلكا اسكتك إماراتك عربتنا صدح يطمان دل ومسلمين وبدن وصماريا وهو ريسو أيو كم من نوعي دلكيسي تفاصيل دي رادة كمو بسان بحين صوابتا لو من نوعي دلكاسي إن في سيالة سيو لكن أريد أن يقول أن سياسات قرهان دلالك كديدي أما أن سيود وينين هشيسكي إسرائيل لياشين إيا كوة إيسان أول بعلاقاتك من إيسان للحاي إيا كوة إبريه أدن ميودن إسكتب صنايين أياء أبداً دلالك أغوه رياليسك أحق أوريسك أغوه حاكمة الصوماليا سيريا دلالك تركيكا دولد دلكاسي إيران إيا كوة كلا سيدو كلانا دلالك السفك كتير حاكمة أفغانستان ليبيا اليمن وحانا مشاعة كما قنين دلالك ألتيريا كينيا عراق لبنان باكستان إيا تونسيا دلالك أي كشاقن إن أيسان المودينين تودو دلالك أيسان كسو قلي دونين في سيال وحانا شاقن إن تاني وحي لوك قاري ستادي طوان كيبشن قفكي في سحر يستي أواي دونو أما أسان هيري دوني وحانا تاني كدقن تهي أي ليلي مد أي دولد دلكاسي كتاق إماراتك عرات مرول با أي كومو جنسا إن دلالك وقبضان عدادسك رسارة يو ay lam digtay ama isku daba qortay sida dalka Mareykanka maamulka madaxweyne Trump oo asagu beegsanayay dalalka caalamiga Islaamiga qaar kood hagaag raadna waxay ku dhawaaqday inay ugu dambeeyeen heshiis rasmi ah ka gaareen joogtaanka ciidamada Mareykanka iyo in badankood halkaas laga saaro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iraq Fuad Hussein oo la hadlayay dhigisa dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in muhiim tahay in dunidu ogaato in Iraq ay soo noqotay isla markaana awooddeeda ciidan ay dhisatay wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Mareykanka laga daabuli doono ama si rasmi ay ugu tagi doonaan dalkiisa Fuad wuxuu sheegay Hussein in ay si wadi doonaan howlgalada ay kaga soo horjeedaan ama ay ku calibtirayaan kooxaha qarbada ayuu sheegay ayaga doonaysa qiimaha leh haatanna in fiirina dalka Iran Iran waxa la sheegay in Mareykanku uu diyaarinayo talaabo military oo sida ay sheegayaan saraakiil Israa'iiliyiin waxa la sheegay in dhamaan ciidamada iyo qalabka dhinaca difaaca Israa'iil cabeeyay isla markaana heegan sare la galiyay kadib markay soo tartay wararka sheegaya in Mareykanka uu doonayo in dagaal san jabisa uu madaxweyne Trump kaga sii falaxasho goobo badan oo dhinaca nuclearka iyo hubka ballistic missiles loo yaqaan kantaaraha qaaradaha iska kala gooshay ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe uu ku naafayay dalkaas wargeyska arrimaha dhinaca gaashaandhigga qora ee Axis iyo wariyaha caanka ku ah inuu soo faago wararka dhinaca gaashaandhigga Brack Ravid ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha militariga iyo kuwa goobaha difaaca jooga ee Israa'iil loo sheegay inay u diyaar garoobeen jug iyo weerar celis ka yimaada Iran oo ku markaasi qarbixi doonta ayuu yiri goobaha ciidamada militariga ee dalalkaasi dalkaasi ay fadhiyaan Mareykanka iyo waliba gudaha Israa'iil dawladda dalkaasi Iran ayaa shalay waxay ku hanjabtay in ay burburin doonto qaybo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil haddii tan run noqoto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu doonayo in uu ku ciilbaxo dalka Iran isla markaana uu Mareykanka holcsi galiyo ka hor intuusan talada ku wareejin 20 bisha Janaayo madaxweynaha la doortay Mareykanka ayadoo dawladda Soomaaliya ay taasi jirtayna shirkadda isugu yeedhay inay gudi nabadda adduunka shaqeeyeen ayaa waxay sheegeen in ay sanadka 2022 ay u xuleen in ay shahaadada Nobel Peace Prize ay gudoonsiiyeen Ra'iisul Wasaaraha Yehuda Netanyahu iyo madaxweynaha aanad xal sugaha dalkaasi Mohammed bin Zayed MBC oo ah ay yiraahdeen jeedku madama ay heshiyeen oo Israa'iil iyo heshiyeen isku taga Imaaraadka Carabta gudiga loo yaqaan Nobel Peace Prize gaar ahaan xidigle Lord David Templet ayaa waxay sheegeen in ay taasi sameeyaan iyagoo shahaadada loogu magacdaray wasiirka koobaad ee Ireland oo noqon doona ayaa leeli talasiyo sida ay sheegayaan xubno Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ee Ameerka waxa leeli taajka boqortooyada dalka
السعودية العربية أهنا أمريكا هستم جلد أبو دري يريد وزير نتنياهو أي الهليل دون أرنتا سأيال يقول ورق راو كصب على حفيز نتنياهو سيدو كلي لين لبضن اللي سكولة تشيو وحاسك عادي مداما أي هات تنقمان قابنا يان بوغش أو كتاكو تلك سكوتك مالاتك عرفت سيدو كلي دواجن قيمها له دانك كلانا دولة دلك تشبوتي جمهورية تشبوتي أي وحايش يكتي إن أيسن أقول سدون إسرائيل مثلا علاقات لي يلدون تاني أنت وركو كلا عدانا يو أي يليان أرنتا dunida oo dhan isugu soo islaamkay ah inay dadka reer falastiin ay xuquuqdooda iyo dalnimadooda ogolaadaan bishii september horta waxaa jiray mid ka mid ah wasiir ka tirsan maamulka falastiin ahmed al majdalani ayaa waxa uu sheegay in dawladaha oo ka mid ah jabuuti dalka cumaan suudaan comoros iyo murtaaniya ay wada hadallo hoos kula jiraan oo ah inay la heshiiyaan ama ay raqan samaystaan Israa'il Sudan oo baa ilaa hadda ka soo banbaxday dalalkaasi ayadoo Cumaan iyo Britaaniya la sheegay inay wali ay kula buuca ugu tukubayaan hasay yeeshay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo warramayay wargeyska ka soo baxa ee dalka Faransiiska ee The Africa Report ayaa waxa uu sheegay in aysan taasi macquul ahayn wuxuu yiri markay tibaado qadiyada wuxuu yiri Israa'il dawladdeeda maxaa weey waxa weey ayuu yiri way diideen inay xuquuqda dadka reer Falastiin ay ogolaadaan waxaanu weydiisanay anagu markay nala soo xiriireen buur inay hal asxaan u sameeyaan nabada anaguna aan toban ugu bedelno ayuu yiri laakiin waxaan ka baqayaa ayuu yiri in ay waligood hal asxaan sameeyaan waayaan oo arinta nabada wuxuu sheegay Ismaaciil Umar Geelle in ay yimaadaan dadka yahuuda ah ee dalka Djibouti wuxuu yiri yahuudu ayagu baasboorar kale sita ayay yimaadaan anagu yahuuda dhib kuma qabno buur cadaawad gaarana yahuuda anagu kuma hayno sidoo kale 25 sanadood ugu dambeeyay wuxuu yiri dadka reer Djibouti ama muwaadiniinta Djibouti way tagaan buuri Israa'il halka dadka la socdaan dadayaal wararka waxaan dhin aad raasiyad ah aanan ku dhan qodobo warar kale ee dunida oo dhan ee dawashan qiimaha badan ee hadana ay fiirino Tunisia dalka Tunisia waxaa lagu soo rogay isagana in loo kordhiyay wixii loo yaqaanay bandowga muddo bil ah ilaa iyo socod doona 25 bisha December golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa sidee faafinta rasmiga ah ee dawladda ku soo daabaceen waxay ku dhawaaqeen in la sii wadi doono tan ilaa iyo inta dalka xasiloonidiisa laga xasilinayo iyo in kor loo qaado wixii loogu yeeray markaasii xasilinta dalka iyo in la gaagoon tiro xubno laga aaminsan yahay inay yihiin koox wax qabada baa la yiri oo dalka ku dhumaalaysanaya arintan xaaladda degdeg ee dalka ayaa socotay tan iyo sanadkii 2015 marka qarkoodna waa la qaaday marar kale waa soo celinay waan korba loo qaaday dawladda cusub ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee dhawaan la magacaabay xijmaad majini ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalka amnigiisa si loo sugo marar badan la isticmaalo ayuu yiri xaaladda degdeg ah ee arintaas ku saabsan madaxweynaha dalka Iran Xasan Rouhani na khudbad uu u jeediyay golaha wasiirada oo shir u hayay isla markaana laga daawanayay maqal iyo muqaal TV-yada ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha la doortay Mareykanka uu ka naawilayo in xilqaadka Iran iyo Mareykanka lagu celiyo ayuu yiri halkii uu joogay bishii Janaayo 2020 sanadkii 2017 ka hor intuusan tarantarada qabsan waxa uu sheegay Mr. Rouhani hadii Mareykanku miyirsado isla markaana uu sheekada ku celiyo halkii ay taagneed 4 sanoad ka hor uu noqon karo war qaraabowba labada dal ay ka wada hadli karaan arrimo waaweyn iyo in dhammaan la joojiyo ololaha ka dhana laakiin Iran laakiin arintan ayaa la sheegayaa waa tan Trump ku kalifisa ayaa la yiri inuu arinta si kala daadiyo isla markaana weer aad culays u qaado iyadoo taasi jirtayna madaxweyne Trump waa tii uu sameeyay xidida siibis aad xoogan oo dad badan oo saraakiil ah wasaga ka soo horjeeday ama shaqaalaha rayidka loo yaqaan ayuu dad badan ka ceyriyay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayuu ceyriyay kuwa kalena markay qeyladaan ka sheegeen ama ay dhowr jir amar diida sameeyeen ayuu ceyriyay haatan waxaa la sheegayaa in xubno badan ay saf dhaadheer ugu jiraan in shaqooyinkooda dib loogu soo celiyo kadib markii ay Joe Biden la doortay waxayna sheegeen in yididiilo xoogan ay ka dareemayaan isbedelka dadka caanka ah ee sida weyn loo doonayo inay dib ugu soo noqdaan jagooyinkooda ama isla ama rajada fiican qaba waxaa ka mid ah gabadhii haysatay waaxda cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda haysatay ee sanadkii 2017 diiday in ay meel mariso go'aankii Trump ee ahaa in dadka muslimiinta laga mamnuuco misiyad ayaa la sheegay inay ka mid tahay dadka hadirta sababka dhaadheer ugu jira in laga dhigo xogayaasha dalka Mareykanka ama jago weyn la siiyo sidoo kale waxaa ka mid ah ayaa la yiri sarkaalkii Mareykanka ahaa ee asaguna military-ga ahaa ee sheegay inuu ogaa in ay dhaqan xumo ahayd in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu ka dalbado madaxweynaha dalka la yiraahdo Ukraine inuu ka caawiyo arrimaha qaar kood oo ay ka mid ahayd inuu dibin daabiyeeyo ama uu lugta jiido ama uu soo saaro go'aamo iyo hadallo ka dhana ayaa la yiraahdo
dalkaas sidoo kale Mary Yovanovitch oo ahayd iyaduna haweeneydii uu madaxweynaha Trump uu xitaa ku eedeeyay inay Soomaaliya ay carqaladaysay ama ay burburisay ayaa ka mid ah dadka kale ayaguna markaas rajada fiican ka qaba inay dib u helaan shaqadooda iyo Alexander Friedman oo asaguna ahaa sarkaalka idii sheegay oo ahaa ninkii sarkaalka ahaa ee asaguna diiday in uu haba yaraatay madaxweynaha dalka Mareykanka ku adeeco wixii uu sameeyay xeebaha dalka Saudi Arabia ayagana dhibaatooyin xoogan ba ka taagan masiibadu waxay ka taagnayd kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay 72 saacad ee ugu dambeeyay garaacis lagu wadeeyay dalkaasi gaar ahaan magaalada badda casaaran ee Jidda waxaa lagu duqayay goobo shidaalka lagu kaydiyo walaal baa halkaas ka qarxay taasi kaaga sii daran hadeerta waxaaba masiibo noqotay in la ogaaday in xeebaha dalka oo dhan qaar ka mid ah ay khatar weyn ka taagan tahay iyadoo la aaminsanyahay in xuuthiyiintu intay soo dhuunteen ay xeebaha gaar ahaan qaybta ku dhow dekedaha qaarkood miina lagu aasay arintan iyo argagax wuxuu yimid kadib markii markab weyn oo laga leeyahay dalka Greek isla markaana ku gooshaya calanka jamhuuriyadda yar ee Maltese ama Malta uu miina qabsatay isla markaana miina la qarxay sida ay sheegayaan dad ilo markaasi lagu karsoon yahay oo ku agdhow goobahaasi ayaa waxa la aaminsan yahay in markabku oo loo yiraahdo MT Agrari oo qarxay isagoo la gaarsiiyay khasaare aad weyn markabku shidaal ayuu siday ama qaadayay mid ahaan ayaa la yiri iyadoo dowladda dalka Saudi Arabia ay warka xadiday shirkadda loo yaqaan Amri ee arrimaha amniga ka shaqeysa ama British Maritime Security Company oo ah shirkad dhinaca amniga badaha ka shaqeysa ayaa sheegtay in markabkaasi MT Agrari ay dhibaato aad u xoogan ay soo gaadhay ama ay ka dhigay tawadaya wararka faafintooda xogaynta iyo xogaha iyo kanista xogaha waxa ganada faafinta wararka waxa la dhinaca dunida waxa ginaa.